maskaxda bini'aadanka waxay ka kooban tahay ixsaasiyaad emotions. Ma dhacday in waalidkaa uu ku yiraahdo waxaan iska daa, kubaddan iska daa, geemkan iska daa? ilmihii ma seexdeen? Cabdullaahi yaa maqan ah, balukaad anaa meeshaan u fadhiya kan ha yimaadeen aan BBC u dhageystay. BBC maxay sheegtay talo maanta? halkan iyo waa BBC oo aad ka dhegaysataan wajadaha gaagaaban efemada magaalooyinka qaar iyo barta internetka ee bbcsomali.com. waayo ani waaye soo dhaaf soo gudub kiya yimid aan leenahay daale ma dareemooya ma dhahdo. hay xagee ka timid? banooni soo dheelay anigu banoonigan joojiso kuma dhihin. saaxan maxaa usoo daadaa? maxaa la maqan tahay saaxan? banoonigan iska dhaaf xilli dambe soo kuma dhihin. waa ogahay war wiilow maa joogtid? banoonigan xilli dambe kuma fiicne maa joogtid insha allah. maxaa saaxan la socotaa? habeen waaye ma daahday oo ma ku noqotay guriga? xaaskaaga ma ku tiri maxaad usoo daahdaa maalin walbo? halkeed ku maqnayd? iyo su'aalo kale. ma dhacday inaad dad wada degan tihiin aad ku heshiin weysaan nadaafadda guriga oo adoo daalan ma lagu dhaxay maxaad alaabta uga tagtay asagoo wasaqaysan? maxaa u dhaqi weyse? iyo su'aalo kale. guriga maxaa u hagaajin weyse? iyo su'aalo kale. ma dhacday inuu qof fikrad kugu diido uu ku dhaho waad khaldan tahay? ma dhacday in qof uu ku yiraahdo kuguma kalsooni? haddaba su'aalahaas haddii ay kugu dhacaan sidee uga jawaabi lahayd? ma kugu dhacday oo su'aalahaas ma lagu weydiiyey? maxaad uga jawaabtay? commentiga hoos noogu qor. haddaba si aad wax badan uga ogaato videogan like saar, subscribe dheh, asxaabtaadan la wadaag. magacaygu waa Cabdullaahi, channelka daawanaysaan waa Lofo AB. inteena badan 12 sano ilaa 13 sano ama 14 sano waxaan soo qaadanay waxbarasho dugsi sare, dugsi dhexe, dugsi hoose. intaas waxaan la soo baray hal qaab oo su'aalaha qaar uga jawaabno. yacni waxaan la soo baray sida su'aalaha qaar looga jawaabo oo ah in su'aal macallinku weydiiyo oo aad ka jawaabto. tusaale, macallinka ayaa ku weydiinayo inaad hingaadisid moos, gacanta taaganaysa waxaad leedahay waa ma, waa o, waa o, waa sa. waxaad imaanaysaa dugsi sare, macallina wuxuu ku weydiinayaa chemical formulaha oo biyaha, gacanta taaganaysa waxaad leedahay waa H2O. haddaba su'aal walbo jawaab ayay leedahay. waa macnaha guud ee la soo baray. su'aal walbo waa inaad jawaab u haysaa, waa inaad jawaab ka bixisaa. su'aalaha qaar waxay ahaan jireen yes or no question iyo su'aalo brief ah. yacni chemistry iskuma fiicnin, laakiin haddii lagu dhaho ka waran biyo iyo shay haddii la isku daro maxaa ka soo baxay? ma yes or no question ah? may waa su'aal sharaxid jawaabteeda u baahan. marka 12 sano ama 14 sano iska dheh waxaa lagu soo barayay inaad su'aal walbo jawaab ka bixiso. in real life ama yani nolosha dhabta xaqiiqda banaanka ah, haddii aad rabtid inaad qof wax ka dhaadhiciso ama qof wax aad ka iibiso ama qof wax aad fahansiiso inaad rabto, su'aalaha oo jawaabaha uu ku weydiinayo qofka oo ha iyo mayada ah ama su'aalaha jawaabaha qaar kale ma habboona. haddaba dhageyso marka. haddii uu qofku yiraahdo waxaan waa qaali, maxaad uga jawaabaysaa? 12 sano ka hor waxaana la soo baray jawaab ah maya, waxaan qaali maahan. waa 100,000 oo shilin Soomaaliya. haddii ay xaaskaaga ku tiraahdo maalin walba waa soo daahdaa, 12 sano ka hor jawaabihii la soo baray waxaa ka mid ahay maya, arbacadii ciyo waa imaaday, maya, talaadadii waxaa imaaday waqti ka horeeyay, maya, oo sabtigii maqribkii intaan joogay. haddaba jawaabahaas real life ma ku anfacayaan? mase ma kula tahay 12 sano qaab looga jawaabo su'aal lagu soo baray inay maanta ku sababayso family issue ama
dhibaato mushkilad caa'ili inay kugu sababayso. Haddaba si aad wax badan uga ogaato videogan, like saar, subscribe dheh, asxaabtaada la wadaag. In real life, markaad rabtid inaad qof wax ka dhaadhiciso, waxa ugu xun ee aad samaynayso waa inaad qof su'aashiisa uga jawaabtid. Waa inaad dhahdid qof maya. Real life-ka waa meesha ugu xun. waxaa weynaysaa fursad aad ku ogaan lahayd qofkaasi waxyaabaha ka keenay inuu su'aashaas ku weydiiyo, ama waxa qalbigiisa iyo maskaxdiisa ku jiro inaad ogaatid. Haddii uu qofku yiraahdo waxaan waa qaali, aad dhahdo maya, waxaad fursaddaasi weysay, isla waqtigaasi waxaa weysay fursadda ah qofkan maxaa ugu sababaya inuu dhaho waxaan waa qaali. ma kugu habbooneyd inaad qofka sidaas ula hadasho? haddii ay xaaskaaga ku dhahdo maxaa u soo daahdaa, aad dhahdo maya ma soo daaho, ma kugu habboon tahay inaad dhahdo xaaskaaga maya ma soo daaho? haddii uu waalidkaaga ku dhaho waxaan iska dhaaf, ma kugu habboon tahay inaad dhahdo maya waxa ma dhaafayo? haddaba sidee marka waxaan adigoon maya dhihin aad uga jawaabaysaa? waa dareemayaa binaya cabsanayso, xili dambe waaye, wiilkaaga ka maqan, maxaa ku dhacay inaad ka walwalsan tahay? waa dareemayaa. maxaa samaynahay aabbe? halkaan habeenaa banonid yeelaa, maxay kula tahay? maxaa samaynaynaa? haddii habeenkaan bedeli lahana asxaabteyda halkaan habeen ay dheeshaa. maxaa dhacaya marka haddii aad maya dhahdo? qofka wax kaa gadanayay maya waxaan qaali maaha. awalan qof markaad dhahdo maya waxaan qaali maahan ee waa 100,000, wuu ka tegayaa meesha oo wax kaama gadanayo. xaaskaaga markii aad dhahdo maya arbacadii waa joogay, macnaheeda waxaa muujisa inay iida khaldan tahay. ma kula tahay habeenkaas inay nabad kugu dhammaanayso? haddaba marka qofka uu ku dhahayo waxaan waa qaali, waad soo daahdaa, saa maxaa u samayn weysay? mushkiladda dhabta ah ee xaqiiqda ah maahan waxa uu kaa sheeganayo ama wuxuu markaas ku weydiinayo. mushkiladda dhabta ah haddii qof uu ku yiraahdo waxaan rabaa inaan la hadlo booskaaga ama mas-uulkaaga, mushkiladiisa maahan inuu mas-uulkaaga la kulmo. haddii uu qofku ku yiraahdo waxaan waa qaali, mushkiladiisa maaha waxaan qaalinimadooda. haddii ay xaaskaaga ku dhahdo maxaa u soo daahday, mushkiladeeda maahan inaad soo daahday. maskaxda bini'aadanka waxay ka kooban tahay ixsaasiyaad, emotions. haddii qof su'aal uu ku weydiiyo, ixsaasiyaadkaaga haddaad kontrooli weyso ama aad ka adkaan weyso, ixsaasiyaadkaaga way dilaacayaan ama way qarxayaan. mar walbo ixsaasiyaadkaaga uu kor u kaco, waxaad weynaysaa inaad fikirto. waa sababta loo yiri qofka markuu xanaaqsan yahay go'aanadu gaaro waa go'aano khaldan, sababtoo ah maskaxdiisa waxaa ku furan emotions ka weyn maskaxdiisa, soo ma garanayo waxyaabaha uu ku fikirayo iyo go'aanada uu qaadanayo. haddaba haddii maskaxdaada emotionskaasi ay ku farabataan, waxaa meesha ka dhalanayso aflagaado, hay inaad dhahdo qofku waa khaldan tahay, yacni inaad dhahdo qofka ma samaynin, maya ma soo daahin, maya. haddaadan ku tababarin naftaada sida aan su'aalaha looga jawaabin xaggeed ku maqnayd, sida aan looga jawaabin yacni waxaan waa qaali, sida aan looga jawaabin maxaa sidaan u samayn weysay, howshaas u qaban weysay. haddaadan maskaxdaada ku tababarin ama aad yacni training aadan ku siinin, ma uga baxsanaysid meelaha qaar, yacni su'aalaha qaar ugama fakanaysid. haddaba haddii su'aal lagu weydiiyo, keliya waxaad ku jawaabtaa ama waxaad dhahdaa waan dareemayaa, kadibna waxaa u raacaysaa isla hadalkii uu ku yiri, laakiin oo maskaxdaada ka samaysay, yacni hadal wanaagsan. yacni for example oo kale, qofku wuxuu ku yiri waad soo daahdaa, waan dareemayaa inaad iga murugayso, laakiin maxaan sameeyaa? waa su'aal furan oo qofka aad ku celinayso. haddii waalidkaa uu ku dhaho maxaa banooni u aadaysaa, haddii aad dhahdo waan aadayaa iyo su'aalo kale oo jawaabteeda toos ah haddaa uga jawaabto, waxaa laga yaabaa in laga xarimo. laakiin haddaa uga jawaabto waan dareemayaa inaad cabsanayso, sababtoo ah waa xil dambe, laakiin waa halka kaliya habeen ee aan jaanis haysto ayaan ku dheelo, maxaan sameeyaa? jawiga ma bedeli karo oo halkaas habeen ayaan dheelnaa, maxaan sameeyaa? haddii aan awoodi lahaa inaan jawiga bedelo waan bedeli lahaa. waxaad dareensiisaa qofka inaad mushkiladiisa dareentay, laakiin waxaad u furtaa su'aal kale ah oo inuu joyce ka bedelo ama inuu joyce kala qaato. waa erayo macquul ah, qofkana maskaxdiisa ku reebayso inuu go'aanadiisa u bedelo. habkan waxaa loo yaqaanaa Aikido ama conversational Aikido. Aikiduhu waa martial artist, waa fan dagaaleed
qayb ka mid ah fanka dagaalka, karateega, juudaha iyo sida taqaanaan feerka ring oo WWE iyo meelahaas la tago oo kale. Waa art waaye, fan la barto waaye. Haddaba waa dagaal ku dhisan inaad isticmaasho awoodda qofka kale. Sidee? Waa inaad qofka awooddiisa aad kula dirirto. Sida naqaan waxaa jirto ila wadaag oo qofka lacagtiisa ku wici karto. Waa sidii oo kale qofka lacagtiisa kula hadlaysaa, qofka awooddiisa kula diriraysaa. oo kiidhuhu macnaha guud waa inaad waajahdaa feerka qofka. Waa inaad quwaddiisa waa inaad cagsi ku noqotaa. Halka juuduhu ama ciyaaraha kale ee feerka ay yihiin mid ka duwan oo qofka markii uu ku feero oo laga leexdo. Tusaale ahaan juuduhu haddii uu qofku inuu ku feero uu damco ee feertiisa uu soo gamo, awooddu waxay ku socotaa iyo speed. Haddaba ka waran haddii aad gacanta ku dhigto qofka aad iska wareejiso oo gacantiisa dhinaca isaga tuurto, ma kula tahay awooddiisa inay yaraanayso? May awoodda speedka ay ku socotay haddaa iska mootiso ilaa uu ka soo taabanayo qofka ma istaagayo. Laakiin oo kiidhuhu waa inuu qofka feerka kugu soo wado, waa inaa awooddaa, waa inaa waajahdaa. Laakiin waa inaad xisaabta ku darsataa waajahidda waajahaysa kaliya maahane, waa inaa awoodda gacantiisa ku socoto, waa inaa asaga ku diri taqaanaa. Waan dareemayaa culeyskaaga, waan dareemayaa inaad iga walwalayso, waan dareemayaa inaad sidaas iyo sidaas samayso. Maxaa xal ah? Maxaan sameynaa? Haddaba erayada ugu muhiimsan waan dareemayaa. Erayguu ku dhahay ku celi. Maxaan sameynaa? Maxaa xal ah? Waan dareemayaa iyo maxaa? Waan dareemayaa iyo maxaa? Yacni waan dareemayaa qofka dareensii inaad mushkiladiisa dareemayso. Maxaadana su'aal ugu fur asaga, su'aal ku weydii, jooskiisa u bedelo. Waxaan ku noolnahay caalam ay su'aalihiisa badan yihiin, mana awoodno inaan ka wada jawaabno. Haddii aan adigu su'aal ku weydiiyo oon ku dhaho maxaa ii daawanaysaa, maxaa iigu jawaabaysaa, waxa kaliya aad iigu jawaabaysaa waan dareemayaa in lagu daawado inaad rabto. Haddaba maxaan sameeyaa? Su'aasha jawaabteeda aan ku siinayo waxay tahay inaad muuqaalka dhammaysato, subscribe na saarto. Aad u mahadsantahay. Through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays.